dastuurku waa meesha kali ah oo buldan bad qabtay weeye oo dadku ay ilaashanayeen waxaad moodaa marka madaxweynaha dabciisa siyaasiga ah iyo aad moodaa hadda inuu runtii uu xaddhaaf yahay in ay kalifayso in yani dastuurkii dalka sidii la dooro yani loo isticmaalo iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo barnaamijka dimuqraasiyeynta ah. Marka waa arrin dhibteeda keeni karta dastuurka yani dan shaqsi loo furi karaa dan caam unbaa loo furi karaa. Anagu waan dhahay golaha wasiiradu dastuurka ku qoran 1999 inay propose garin karaan, laakiin meesha loo socda waxa weeye baarlamaanka laftigiisa in si nusuq ah oo qaab daran oo yani aan sax ahayn loo mariyo oo kabacdina la yiraahdo waa ansax. Marka taasaan ka degaynaa baarlamaankana waan uga degaynaa arrintaasi inaysan ku degdegin hawsha iyada ahi laga fiirsado dastuurkana la ilaaliyo. Dastuurku waa xeerka bulshada isku haya Puntland weeye, isagii in badan lama ilaalin jirin, laakiin wax badan baa haddana moodaa inta laga indhaqarsaday in ay yani madaxweynahan ay u socotay inuu hadda marka wax walba isku dayayo oo anything under the sun, wax kasta oo suurtagal u suurtagelin kara damciisa siyaasiga aad moodda inuu rabo inuu isticmaalo ama baarlamaan ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama dastuur ha noqote, taasina sax maaha. Puntland waa ka weyntahay sidiid, waa ka horreysay, waana ka dambeyn doontaa. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku inay shaqadooda ahayd oversight responsibility-ga in ay ilaaliyaan in separation of powers-kii iyo kala yani saddexdii hay-adood oo yani wada shaqeynaysa ilaalinayaana shaqada ay qabsadaan, laakiin ma ahayn mid qabsanaya baarlamaanku shaqadaas afar sano ee barki lasoo dhaafay, umana eka hadda mid dabcaas waalan oo madaxweynahana ku hor istaagay karo ku horyimaanayana iyadabaeka barnaamijka dimuqraasiyeynta hadda anagu marka horeba taageerayba, inkasta oo laftigiisu u lahaa folooskiisa iyo ujeedo oo yani aan moodo in loo riixayay expansion iyo ku darsi iyo dan gaara laga lahaa, laakiin dandaba oho dimuqraasiyeynta alagaan haddana dadku hadday u baahi qabaan oo u buhliyoobeen ay rabaan baan taageerayni, laakiin tani dee weyba yani waa dastuurkiiba yani markii ay u ekaatay wixii laga shaqeynayay inaysan ahayn wax danta gaarka lagu qunsan karo oo saddexdii xisbiya in la yidhaahdo kuwa kalan kusoo darayna. Marka maadaama maxaa haray haddana in haddana halka ay kasii socoto oo yani laska furo dastuur lagu xad ka furan oo markii doono wax laga bedelo markii la doonana mataqaanaa lagu danquusado. Marka taasna baanu ka digaynaa madaxweynuhu maba yani damciisa siyaasiga maba uusan qarsaninba, waxa weeye awalba waxay ahayd dimuqraasiyadani in la yidhaahdo sideeda jirwa doorasho la qabanmayo, xisbiya loo gudbay, extension baa la aadayaa, laba sana lagu darayaa, kabacdina la yidhaahdo madaxweynuhu yidhahdo 2026 waxaa u socdaa haddana soomaaliya madaxweyne yani ka raadinaya anigu oo jooga Puntland. It is obvious waxaas ka cad weeye, de waxaasina wax dadka Puntland dhaqa oo qabta ma aha, ma fahamtay? Marka waxa weeye yaan dastuurka yani la shaashaynin, yaan xasiloonada rasmiyaasi dalka laga abuurin, yaan mataqaanaa amniga iyo midnimada Puntland daawac loo geysanin. Waxa weeye taasaa wax walba ka weyn dabca qofka siyaasiga, taa ayaa ka weyn, taa ayaan loo baahay in la xeeriyo oo mataqaanaa la tixgeliyo barnaamijka. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.